bilaal cali ibraahim waa wiil yar oo 15 jir oo ku nool magaalada mandheera dhigtana fasalka 7aad ee dugsiga hoose dhexe bilaal waxa uu hindisay ama isku dayay inuu sameeyo noocyada kala duwan ee diyaaradaha asagoona sheegay haddii uu helo cid ka caawisa qalabka lagu samayn lahaa diyaaradaha inuu samayn lahaa diyaarad caadiya bilaal oo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada mandheera ayaan ugu horeynba waxaan wax ka weydiiyey xilliga ay arrintani ku dhalatay iyo sababaha ku dhaliyay waxaan sameeyey waxaan u jeedaan waxaa ka mid ah diyaaradda rikaabka tan militariga iyo helikabtero iyo mashiinta wax lagu siito kuwaan dhan weli waa kugudi jiraa laakiin midaan kuuleystay waa tan waxay ku shaqaynaysaa rimoodkan aad u jeedaan marka waxaan rabi lahaa mid midaan ka weyn inaan sameeyo tani waxaa ka dhiman inay duusho oo keliya wax kale kama dhiman waxaa dhulku way ku socotaa waa hore aad u aragteen waa gadaal iyo hore waa u socona rimoodna waa u yeelay waana shaqaynaysaa dhulku waa ku socona hadda waxaa ka maqan qalabkii aan kor ugu kicin lahaa duulitaanka qalabkeeda ayaa iga maqan waxaan rabaa marka qalabka haddaan helo mida kor u kacay inaan sameeyo waxaan waxay ugu dhaliyay ani horta yaraanteyda tooshashka iyo waxaan iska furfuri jiray maalin maalmaha kamid a waxaan ku arkay youtube-ka ilmo waxaan sameynayaan kadibna anina waa isku day inaan sameyn karo boxaan ka sameeyey tani waa rinji waxaan waa furka shubada marka waxaan rabi lahaa qalab weyn in laigu saacideeyo dowladda qalab ay igu saacideyso mid midaan kasii weyn aan sameeyo aan noqdo qof ugu horreeyo oo dalka usoo baxa hamigeyda iyo rajadeyda haddaan ka hadlo waxaan rabi lahaa in qalabka laigu saacideeyo ugu horeen hadda anoo iskoolka primariga aan ku jiro ayaan waxaan sameeyey saddexdan nooc diyaarada haddii aan dhameeyo secondariga ama jaamacad hamigeyga waxaaway in aan sameeyo diyaarad caadi ah oo kumaati u duulayso oo dadkana ay isticmaali karaan waan ku hami weynahay in aan samayn karona waan aaminsanahay qof kasta oo caawinaad aan ka heli karo shacab a ahaado dowladda ahaato ama hay-adaha caalamka ahaadaan waxaan si khaasa uga codsanayaa fariintay hadday soo gaarto mandheera county governor ali ibraahim roba wuxuu soo han jiray bilot waxyaabaan oo kale isaga uu soo maray waxaan ka codsan lahaa inaa waxaan alaabtan qalabkii aan ku kicin lahaa ay uga caawiyo si aan rajadeyd iyo hamigeyd aan u gaari lahaa aan u samayn lahaa diyaarad kumaat u duulayso haddii qalabkii laigu saacido ama caawinaad aan ka helo dowladda ama shacabka waxaan huwaalaa inaan huwo aan samayn karo kuwa kumaati u duulo oo sax ah oo dadka ay raaci karaan fariintayda hadday soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu jawaab sax a igu soo siiyo waxaan sameeyey waxaan aad u jeedaan waxaa ka mid ah diyaaradda rikaabka tan militariga iyo helikabtero iyo mashiinta wax lagu siito kuwaan dhan weli waa kugudi jiraa laakiin midaan kuuleystay waa tan waxay ku shaqaynaysaa rimoodkan aad u jeedaan marka waxaan rabi lahaa mid midaan ka weyn inaan sameeyo tani waxaa ka dhiman inay duusho oo keliya wax kale kama dhiman waxaa dhulku way ku socotaa waa hore aad u aragteen waa gadaal iyo hore waa u socona rimoodna waa u yeelay waana shaqaynaysaa dhulku waa ku socona hadda waxaa ka maqan qalabkii aan kor ugu kicin lahaa duulitaanka qalabkeeda ayaa iga maqan waxaan rabaa marka qalabka haddaan helo mida kor u kacay inaan sameeyo waxaan waxay ugu dhaliyay ani horta yaraanteyda tooshashka iyo waxaan iska furfuri jiray maalin maalmaha kamid a waxaan ku arkay youtube-ka ilmo waxaan sameynayaan kadibna anina waa isku day inaan samayn karo boxaan ka sameeyey tani waa rinji waxaan waa furka shubada marka waxaan rabi lahaa qalab weyn in laigu saacideeyo dowladda qalab ay igu saacideyso mid midaan kasii weyn aan sameeyo aan noqdo qof ugu horreeyo oo dalka usoo baxa hamigeyda iyo rajadeyda haddaan ka hadlo waxaan rabi lahaa in qalabka laigu saacideeyo ugu horeen hadda anoo iskoolka primariga aan ku jiro ayaan waxaan sameeyey saddexdan nooc diyaarada haddii aan dhameeyo secondariga ama jaamacad hamigeyga waxaaway in aan sameeyo diyaarad caadi ah oo kumaati u duulayso oo dadkana ay isticmaali karaan waan ku hami weynahay in aan samayn karona waan aaminsanahay qof kasta oo caawinaad aan ka heli karo shacab a ahaado
dowladda ahaato ama hay-adaha caalamka ahaadaan. Waxaan si khaas ah uga codsanayaa fariintay hadday soo gaarto Mandera County Governor Ali Ibrahim Rooba wuxuu soo ahaan jiray bilot waxyaabahan oo kale isagu uu soo maray. Waxaan ka codsan lahaa in waxaan alaabtan qalabkii aan ku ficin lahaa ay uga caawiyo si aan rajadayd iyo hamigayd aan u gaari lahaa, aan u samayn lahaa diyaarad kumaad u duulayso. Haddii qalabkii liigu saacido ama caawinaad aan ka helo dowladda ama shacabka, waxaan huwaalaa inaan huwo aan samayn karo kuwa kumaati u duulo oo sax ah oo dadka ay raaci karaan. Fariintayda hadday soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu jawaab sax ah igu soo siiyo. Waxaan sameeyey waxaan u jeedaan waxaa ka mid ah diyaaradda rikaabka tan militariga iyo helikoptero iyo mashiinta wax lagu shiito. Kuwaan dhan weli waa kugudi jiraa, laakiin midda aan kuuleystay waa tan waxay ku shaqaynaysaa remootkan aad u jeedaan. Marka waxaan rabi lahaa mid middaan ka weyn inaan sameeyo. Tani waxaa ka dhiman inay duusho oo keliya, wax kale kama dhiman. Waxaa dhulku way ku socotaa, waa hore aad u aragteen, waa gadaal iyo hore waa u socona. Remootna waa u yeelay, waana shaqaynaysaa, dhulku waa ku socona. Hadda waxaa ka maqan qalabkii aan kor ugu kicin lahaa. Duulitaanka qalabkeeda ayaa iga maqan. Waxaan rabaa marka qalabka hadaan helo mida kor u kacay inaan sameeyo. Waxaan waxay ugu dhaliyaa ani horta yaraanteyda tooshashka iyo waxaan iska furfuri jiray maalin maalmaha kamid a. Waxaan ku arkay YouTube-ka ilmo waxaan sameynayaan, kadibna anina waa isku dayay inaan sameyn karo. Box aan ka sameeyey tani waa rinji, waxaan waa furka shubada. Marka waxaan rabi lahaa qalab weyn in laigu saacideeyo, dowladda qalab ay igu saacideyso, mid middaan kasii weyn aan sameeyo, aan noqdo qof ugu horreeya oo dalka usoo baxay. Hamigeyda iyo rajadeyda haddaan ka hadlo, waxaan rabi lahaa in qalabka laigu saacideeyo ugu horreyn. Hadda anoo iskoolka primariga aan ku jiro ayaan waxaan sameeyey saddexdan nooc diyaarada. Haddii aan dhammeeyo secondariga ama jaamacad, hamigeyga waxaa waay in aan sameeyo diyaarad caadi ah oo kumaati u duulayso oo dadkana ay isticmaali karaan. Waan ku hami weynahay in aan samayn karona waan aaminsanahay. Qof kasta oo caawinaad aan ka heli karo, shacab ha ahaado, dowladda ha ahaato ama hay-adaha caalamka ahaadaan. Waxaan si khaas ah uga codsanayaa fariintay hadday soo gaarto Mandera County Governor Ali Ibrahim Rooba wuxuu soo ahaan jiray bilot waxyaabahan oo kale isagu uu soo maray. Waxaan ka codsan lahaa in waxaan alaabtan qalabkii aan ku ficin lahaa ay uga caawiyo si aan rajadayd iyo hamigayd aan u gaari lahaa, aan u samayn lahaa diyaarad kumaad u duulayso. Haddii qalabkii liigu saacido ama caawinaad aan ka helo dowladda ama shacabka, waxaan huwaalaa inaan huwo aan samayn karo kuwa kumaati u duulo oo sax ah oo dadka ay raaci karaan. Fariintayda hadday soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu jawaab sax ah igu soo siiyo. Waxaan sameeyey waxaan aad u jeedaan waxaa ka mid ah diyaaradda rikaabka tan militariga iyo helikoptero iyo mashiinta wax lagu shiito. Kuwaan dhan weli waa kugudi jiraa, laakiin midda aan kuuleystay waa tan waxay ku shaqaynaysaa remootkan aad u jeedaan. Marka waxaan rabi lahaa mid middaan ka weyn inaan sameeyo. Tani waxaa ka dhiman inay duusho oo keliya, wax kale kama dhiman. Waxaa dhulku way ku socotaa, waa hore aad u aragteen, waa gadaal iyo hore waa u socona. Remootna waa u yeelay, waana shaqaynaysaa, dhulku waa ku socona. Hadda waxaa ka maqan qalabkii aan kor ugu kicin lahaa. Duulitaanka qalabkeeda ayaa iga maqan. Waxaan rabaa marka qalabka hadaan helo mida kor u kacay inaan sameeyo. Waxaan waxay ugu dhaliyaa ani horta yaraanteyda tooshashka iyo waxaan iska furfuri jiray maalin maalmaha kamid a. Waxaan ku arkay YouTube-ka ilmo waxaan sameynayaan, kadibna anina waa isku dayay inaan samayn karo. Box aan ka sameeyey tani waa rinji, waxaan waa furka shubada. Marka waxaan rabi lahaa qalab weyn in laigu saacideeyo, dowladda qalab ay igu saacideyso, mid middaan kasii weyn aan sameeyo, aan noqdo qof ugu horreeya oo dalka usoo baxay. Hamigeyda iyo rajadeyda haddaan ka hadlo, waxaan rabi lahaa in qalabka laigu saacideeyo ugu horreyn. Hadda anoo iskoolka primariga aan ku jiro ayaan waxaan sameeyey saddexdan nooc diyaarada.
een hadaan dhameeyo secondaryga ama jaamacad hamigeyga waxa way in aan sameeyo diyaarad caadi ah oo kumaati u duuleyso oo dadkana ay isticmaali karaan waan ku hami weynahay in aan sameyn karon waan aaminsanahay qof kasta oo caawinaad aan ka heli karo shacab ahaado dowladda ahaato ama hay-adaha caalamka ahaadaan waxaan si khaas ah uga codsanayaa fariintay hadday soo gaarto Mandera County Governor Ali Ibrahim Rooba wuxuu soo han jiray pilot waxyaabahan oo kale isagu uu soo maray waxaan ka codsan lahaa in waxaan alaabtan qalabkii aan ku ficin lahaa ay uga caawiyo si aan rajadayd iyo hamigayd aan u gaari lahaa aan u sameyn lahaa diyaarad kumaad u duuleyso haddii qalabkii liigu saacido ama caawinaad aan ka helo dowladda ama shacabka waxaan huwaalaa inaan huwo aanan sameyn karo kuwa kumaati u duulo oo sax ah oo dadka ay raaci karaan fariintayda hadday soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu jawaab sax ah igu soo siiyo waxaan sameeyey waxaan u jeedaan waxaa ka mid ah diyaaradda rikaabka tan militariga iyo helikoptero iyo mashiinta wax lagu siito kuwaan dhan weli waa guda jiraa laakiin mid aan kuuleystay waa tan waxay ku shaqaynaysaa remotekan aad u jeedaan marka waxaan rabi lahaa mid midaan ka weyn inaan sameeyo tani waxaa ka dhiman inay duusho oo keliya wax kale kama dhiman waxaa dhulku way ku socotaa waa hore aad u aragteen waa gadaal iyo hore waa u socona remote waa u yeelay waana shaqaynaysaa dhulku way ku socona hadda waxaa ka maqan qalabkii aan kor ugu kicin lahaa duulitaanka qalabkeeda ayaa iga maqan waxaan rabaa marka qalabka hadaan helo mida kor u kace inaan sameeyo waxaan waxay ugu dhaliyay ani horta yaraanteyda tooshashka iyo waxaan iska furfuri jiray maalin maalmaha kamid a waxaan ku arkay youtube-ka ilmo waxaan sameynayaan kadibna anina waa isku day inaan sameyn karo box aan ka sameeyey tani waa rinji waxaan waa furka shubada marka waxaan rabi lahaa qalab weyn in laigu saacideeyo dowladda qalab ay igu saacideyso mid midaan kasii weyn aan sameeyo aan noqdo qof ugu horreeya oo dalka usoo baxa hamigeyda iyo rajadeyda haddaan ka hadlo waxaan rabi lahaa in qalabka liigu saacido ugu horeen hadda anoo iskoolka primariga aan ku jiro ayaan waxaan sameeyey saddexdan nooc diyaarada haddii aan dhameeyo secondaryga ama jaamacad hamigeyga waxa way in aan sameeyo diyaarad caadi ah oo kumaati u duuleyso oo dadkana ay isticmaali karaan waan ku hami weynahay in aan sameyn karon waan aaminsanahay qof kasta oo caawinaad aan ka heli karo shacab ahaado dowladda ahaato ama hay-adaha caalamka ahaadaan waxaan si khaas ah uga codsanayaa fariintay hadday soo gaarto Mandera County Governor Ali Ibrahim Rooba wuxuu soo han jiray pilot waxyaabahan oo kale isagu uu soo maray waxaan ka codsan lahaa in waxaan alaabtan qalabkii aan ku ficin lahaa ay uga caawiyo si aan rajadayd iyo hamigayd aan u gaari lahaa aan u sameyn lahaa diyaarad kumaad u duuleyso haddii qalabkii liigu saacido ama caawinaad aan ka helo dowladda ama shacabka waxaan huwaalaa inaan huwo aanan sameyn karo kuwa kumaati u duulo oo sax ah oo dadka ay raaci karaan fariintayda hadday soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu jawaab sax ah igu soo siiyo bilaal oo ah wiil aada u dhalinyar oo ah 15 jir dhigta fasalka 7aad isku dayga samaynta dhanka diyaaradaha iyo hamiga ku jira markii loo fiiriyo waa mid dhifiya naadir oo ku yar dhalinyarada asaagiisa maxamuud maxamed sheekh maxamedulle fagr warbaahinta ista mandera